kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kasto aad dunida ka joogta aan kula soo dhawaada falankaynta brit somali t v iyo caalamka waxa ka dhacaya uu ka mid yahay dagaalka ruushka iyo ukraine aanu xog fara badan idinkaga hayno waxaanu kaloo arki eegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo xog idinkaga haynaa turkiga oo siyaasaddii iyo dagaalkiiba labaduba ay sii hana qaadayaan wejiyo cusubna ay yeeranayaan north korea ayaanu booqan doonaa india oo rasuulka laga afrogaadeeyey nabadgelyo naxariistu shahaatee ayaanu dul istaagaynaa iyo saameynta ay ku leedahay dalka india iyo weliba dadka hindida ee dunida daafaheeda jooga ma xoriyatul qowlba se diinta islaamka in loo gafo ayaa mar walbaba loo door xulaya waanu eegi doonaa iran oo wacad ku martay nukleerkeeda inaan la faragelinkarin haddii kana ficil ay uga jawaabi doonto china oo dayaxa u socota inay degto oo markaas barbardhac ka dhigaysa arrintii haddii kahor la sheegay inuu sameeyo maraykanka uu dayaxa ku tegay intaa kadibna waxaanu eegi doonaa qodobadeena ugu dambeeya dagaalka ruushka iyo ukraine u dhexeeya oo wejiyo fara badan yeeshay oo ka mid tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka ruushka oo kulan uu lalahaa waddan kale markaa kansalay arrimo ka hor yimid awgeed iyo waxaanu kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka jarmalka iyo weliba faransiiska oo ilaa 40 daqiiqo taleefonka kula hadlaya buutan aloo buutan mau dhagan lagu leeyahay mise dhaguhu ka furaystay arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo injineerka si diiran iila soo dhaweeya idinkuna soo dhawaada injineer sharaf iyo karaama ay tahay allama haddii ha ka gaadho inaan ishor fariisanay mar kale soo dhawow aad iyo aad aad mahadsantaa cabdixaafid salaan kal iyo laaba oo diiran adiga iyo tiimkaagaba ee somalibrit somali t v aad baan idiin salaamaya dadkana dhegeysanaya waa soo dhawanaya waana salaamaya dhammaantoodba aad iyo aad injineer aanu ku bilownay turkiga waayahan dambaba howlo fara badan ayaa ka socday waxaanu arkaynaa in y b g gii iyo turk kurdishkii syria oo dagaal uu rabin ku qaado rabin uu iska celiyo qaar ka mid ah maxaa halkan ka socda waa maxay sababta turkiga iyo syria iyo ruushka iyo maraykanku ay meesha lugta ugu leeyihiin yaa loo dan leeyahay maxaase meesha ka socda runtii cabdixaafidow in badanna waa kasoo hadalnay turkigu door aad iyo aad u muuqdo aad u weyn ayuu ku leeyahay caalam siyaasadda guud ee caalamka xagga istraatiijiyada guud mataqaana xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba dhinac kastood ka egtaba turkigu waxa weye quwad madaxa lasoo baxayso taariikh horena waa leeyahay oo turkigu sidaan ognahayba waxay hogaaminayeen dowladdii islaamiga ahayd ee cuhmaaniyiinta la dhihi jiray ayay hogaanka u hayeen suldaanadooda isu badbedelayeen runtii super power bay ahaayeen yurub kama daba hadli jirin balse turki waa la daba fariisan jiray iska badaa maraykan maba jirinba marka ay turki dunida ka talinayeen marka runtii xasuustaas waa jirtaa oo cabsi weyn baa laga qabaa inuu turkigu rabo inuu power dib usoo noqdo taas horta waa qodob qodobka labaad hadda arrimaha jira ee caalamka siyaasadda hadda mugalay waxay ka mid tahay turkigu doorka uu kaleeyahay dagaalka ukraine iyo russia oo hadda uu isagu la wareegay qamadiga caalamka u baahida qabo oo macluusha loogu dhimanayo inuu turkigu gacanta isagu ku qabto oo uu dhoofiyo kana dhoofiyo dekadaha ukraine kuwa ruushku haysta iyo kuwa kaleba marka taasna waa guul hor leh oo waxaa kaloo isagana muruqiisa sii weyneeyey inuu naato ka hor istaagay labada dal mataqaana sweden iyo finland taas iyada lafteeda taa haddaba waxay keentay turkigu isagana in mushkilo amni ay ka haysato xagga koonfureed oo nimanka la yihahdo y b g b k k iyo kooxooyin kale oo turkiga kasoo horjeeda ay meesha isku bahaysteen isbahaysigaasna amniga turkiga ay qatar geliyeen ciidamo fara badanna lagaga dilo waxaa laleeyahay ilaa sanadihii hadda ugu dambeeyey ilaa 40 kun oo ciidan ah iyo shacab isugu jira oo reer turkiya ayaa ku naf waayey baa laleeyay turkigu haddaba qorshuu sameeyey saan horeba hadda ka horno aan kaa dhowr jeer usoo mataqaanaa aan u taataabanay qorshahaas wuxuu yahay in uu dagaal ku qaado dhulka ay huwantaan magaraysa argagixisada ah waa sida turkigu dhigaye in inta la weeraro la baneeyo ilaa 30 kilometer gudaha syria la baneeyo kadibna lasoo dejiyo dadka qaxootiga ee malaayiinta ilaa 50 milyan aan ka yarayn syriyaanka ah in dhulka la dejiyo haddaba taas culays siyaasadeed baa hadda yimid oo xagga maraykanka ka yimid maraykankiibaa wuxuu abuuray isbahaysi cusub oo la yidhaahdo y b g iyo ciidamada turkiga ciidamada syriyada xorta ah waa ciidamo ay maraykanku tababareen iyaga laftoodu oo lagula dagaalamaya bashaar al asad in xuluufo inta laga dhigo turkiga looga hortago anigu waxaan isleeyahay
xulufada si kasto oo loo soo abaabulo si kasto Mareykanka uu siiyo ee rubtii Turki iska badhin karaan Turki waxa weeye in hadduu hal mar ku dhaqaaqo gabigooda uu burburinaya balse waa culays siyaasadeed balse laariga oo la rabo Turkiga in maanta pressure ugu saaro inuu ogolaado labada dal oo naata inay dib u soo matqaar u ogolaado oo inay soo galaan asagoo oo mataqaana wax badan aan loo ogolaa gorgorta siyaasadeed oo aad iyo aad u culays ah rubtiina Syria sida muuqata horta waxa ku guuleystay Bashar al-Assad ayadoo Putin uu caawiyay waa la aqoonsaday dowladaha Carabta dhan way aqoonsadeen maamulkiisa tartib tartiib uu kobcinaya dhulka uu rabo mataqaana inuu xoreeyana rubtii weli waxa ka hortaagan Mareykanka iyo Turkiga ayaa labadooda ka hortaagan oo qaybtan Idlib iyo xagga waxa weeye Turkiga joogta ciidamada Turkiga ka fogey marka rubtii siyaasadda waxaan isleeyahay ayada laftigu way isbedeli doontaa waxaaba laga yaabaa oo anigu kulli hadda si saadaalinaya in Turkigu mataqaana Bashar al-Assad wada shaqayn la yeeshaan si loo hareereeyo asagoo dhinac ka dagaalamaya dhinaca kalena Bashar al-Assad oo kooxaha Mareykanka meesha ku abuurtay in meesha laga saari doono anigu taas ayaan laakiin waxa sheekadu hadda u eegtaa waa culays siyaasadeed oo Turkiga la saaray waagartiin jiraa hadda qodobka ka gudubno North Korea wiilkii hoggaamiyay dhinaciisa dhulka la dhigi waayay ee madaxweynaha iyo nuclearka haba tijaabinayaan cid uu ka amar qaataa dunida aysan jirin maxaa ka soo cusboonaaday hadda hafidow ahaddi hadda la soo dhaafay waa laba cisho ka hore waxaa jirtay inuu gantaalo xiddada dhexe ah ee mataqaana uu gamay oo tijaaba ah ilaa 8 gantaal buu isdaba dhigay dhulka boor buu ka kiciyay badda xaggeedana waa ku riday arrintaas runtii aad bay walwal iyo caro labada isugu jeeda waxay gelisay wadamada Jabaan, South Korea iyo Mareykanka. Dollar tusba isla markiiba la bilaabay. Asaga laftu gantaalada wuxuu u riday dollar tus yaa horumar meesha ka socday oo Jabaan iyo Mareykanka saldhigyada waaweyn wuxuu ku leeyahay ilaa 5,000 oo xagga Jabaan joogta iyo intoo kale oo joogta xagga South Korea. Ciidamo mataqaana 100,000 gaaraya ayaa mataqaana dhinaca Pacific-ga u jooga Mareykanka. Ciidamadaas ayaa dollar tus wax wadwaday. taas ayaa keenta iyaguna maalintii shalay ahayd oo isniinta ahayd ayay jawaab celin ka bixiyeen oo 8 gantaal oo missileska mataqaana ridada dhexe ah ayaa iyaguna rideen si ay u tusaan Kim Jong Un in isha lagu hayo tilaabada qaadateeda la qaaday laakiin walwal iyo cabsi kale jirta cabdixaafid oo u baahan in mataqaana ida laftida aan taaban walwalka ugu weyna jira waxay tahay waxa hay-adaha sirdoonka ay sheegayaan Kim Jong Un inuu diyaar garaynayo inuu mar labaad iyo mar saddexaad uu tijaabo ku sameeyo nuclear taas ayaa wadnaha farta lagu hayaa tijaabada ugu dambeysa uu sameeyo 2017-kii bay ahayd waxaa laga baqayaa hadda inuu test cusub oo nuclear uu sameeyo cabsidaasi walwal dhaqdhaqaaqaas aan muuqda leeyo xagga satellite-ka lagala socda iyo hawada sare taas ayaa waxaa laga baqayaa inuu ninka odag ahay uu maartay nuclear tijaabadiis uu wado marka arrintaasna isha ku hay doona waan u soo gudbinayna daawadaasha qiimaha qaaya leh hadii la sameeyo hadii aynu eegno India waxaynu ognahay xisbiga BJP hinduuga ra-iisul wasaare uu ka tirsan yahay inay hadda ka hor tacadiyada fara badan u geysteen dadka muslimiinta laga soo bilaabo 2019 ayay ahayd markii xasuuq fara badan ka geysteen dad fara badan oo muslimiin ay laayeen u itaal sheegteen kashmir waxa ka socda waa ognahay haddana waxaa muuqata intaas inay arrintu soo dhaaftay maalmo dhowr masaajidada ayay dadku u diideen inay ku tukadaan lama adimi karo yiraahdeen mar rabna inaan maqalna aadaanka haatan waxay keeneen inay laba kaxmanood oo ka mid ah xisbigaas oo culays iyo miisaan xisbiga u lahaa inay labaduba ay nebi maxamed aflagaadeeyeen inta aanan u gudbinin aflagaadadan horaan u aragnay yurub oo sidaasoo kale sameynaysa hadday ahnay denmark iyo meelaha lamidka faransiiska oo kalena arkayna kartoona ayagoo sameynaya muslimiintu aad iyo aad ayay uga kaceen waana arrin mudan in laga dhiidhiyo maxaa keenaya in diimaha kale aan la aflagaadeynin mar kasta aad aragtid shaksiyaad markaas nebiga doonaya inay aflagaadeeyaan nabadgelyo xadiidda shahaada su-aal aad iyo aad fiican weye cabdixaafid oo anigu su-aashaas dhowr meelood baa ka eegi lahaa oo kala duwan siyaabo kala duwanna waxbaan uga sheegi lahaa waa midda koowaade diinta islaamka ah waa diinta xaqa keliya ee runta ee caalamka jirta ilaahay mataqaana koonka oo dhan ugu talagalay taas dad badan baa yaqiinsan oo gaalo ah kufaar ah
iyo kuwa bilaadiina ee ma taqaana baqdi weyn ka qaba ee rutina isla ma taqaana ee baadul code inay ku sii jiraan iyo baadidooda ahaadaan qaba hadda taas hadda soo qeyb lahay waa cabsii waxa islaamka saar loo yeelay mid labaad waxa weey waxaan isleeyahay ee waa isku duubni la'aanta dadka islaamka ee ayagoo wadamada islaamka oo dhahdaan ee to hoggaan qariban ilaahay qorto u galiyo wax yar ma aha ee danta shacabkooda iyo danta diintooda iyo danta dalkooda aan ku shaqeynaynin balse u shaqeeya ee mataqana xoogo kale wadamo kale ee ku raali gelinteed u shaqeeya halka ay ilaahay ku raali gelin lahayd taas sabab ay u tahay qaba in magaraysa islaamka la maago oo ee wax laga sheego ee mataqana taasuna waa sabab bay noqon kartaa sababta kalena waxa weeye wadanka India hadaan u soo noqdo su'aasha saadi aan soo laabto wadanka India niman mataqana kufara oo aad iyo aad u dad u xog ah oo runtii mataqana islaam nacaybka uu ku fogaaday oo xisbigan hadda uu ninkan Modi ee prime ministerka uu ka tirsan yahay kamida waxa barbaganka ay siyaasadda ku soo galeen dhan waa anti-islaam ama kasoo horjeedka iyo nacaybka islaamka uu ahaa taas ayaa iyaduna keentay runtiina waxay ahayd in dunida islaamka oo dhan ay xiriir kale u jaraan safaaradahana ka qaataan waana ku talin lahaa anigu runtii haddaan mataqaanaa aan awood ahaan lahaa in gebi ahaanba India taxriirka loo jaro gebi ahaanba qashinka laga soo qaado India Africa iyo wadamada islaamka ah lagu gadaa waxyaabaha aan weliba quality lahayn oo qiisaho mataqaana si yaroo qiisa loo sameeyo ku fiicnayn ayaa laga soo qaataa filimada xun ee dhigaan baa ka mid ah wax kale laguma daawado dunida islaamka runtii waxyaabahaas oo dhan inta la joojiyo tartiib loo fariisto ilaa ay saaxiga ka keenaan cunan qabatayn lagu sameeyo hindiya waxay ku nooshahay waxaan kaloo rabaa inaan mataqaana aan ila xasuusiyo baaniyaalka ku nool dunida dhacalada ciidday ka badan yihiin wadan aynay ku nooleyn lama arko dhaqaalihi khaasatan Afrika wadamada Afrika oo dhan dhaqaalihiis ayagaa haysta waxaasoo dhan in laga dareeriyo ayay ahayd waxay ahayd in magaranaysaa lala xisaabtamo waxay ahayd magaranaysaa runtii hindida waxaan xasuustaa aniga dalkeena xoog bay u joogeen ninka hurudda khaasatan kuwan baaniyaalka loo yaqaan ama badeelka yiraahda xoog bay u degaran jireen badeelku waxa weeye waxa ay shaqaystaan India u diri jireen weligood wadanka ma geliyaan investment ma geliyaan dal ay haystaan oy weligood investment geliyeenna laba arag way joogaan East Africa hadda iyagaa dhaqa haysta mataana ganacsiga oo dhan haddaad eegto wadanka Kenya haddaad eegto wadanka Uganda Tanzania ku soco ilaa xeebta aad West Africa tag meel kasta iyaga ganacsiga haysta in waxaa la dareeriyay ahayd oo maan lacag sidii India Amin la yiraahdo mataana garoonka lagu baaro la yiraahdo lacag la bixi kartaana ma jirto runtii way istaagilaan haddii aysan siyaasadda Hindiya wax ka bedelina oo aynay islaamka Hindiya degan waa ka badan yahay kuwa 120 milyan oo kor waa ka badan yahay waa wadamada ugu islaamka badan ee ka mid tahay Hindiya in dadka islaamka ee weligood soo xukumaya ee cadaaladda u hayn jiray ee weligood u talin jiray inay saa ula dhaqmaana ihaanay nagu taa islaam oo dhabay ihaanay ku taa waxaan loo baahan yahay in runtii tallaabo cad laga qaato lagana hortago oo mataqaana si ay waxaan u joojiyaa dan injineer ee waxa jira in adduunka san la soconaba dadku markay isku duumaan oo ay tiinkoodu tushtaan dagaal ahaan dadka qurbaha ku nool oo kale dunidii waxay noqotay tuulo yara pressure fara badan baa la saari karaa UN ta in nabiga la aflagaadeeyo oo kale maalan dembi inuu noqdo laga dhigo oo la aflagaadeyn karanin yuhuudda lama aflagaadeeyo ninka la yiraahdo buuda lama aflagaadeeyo marka in muslimiintu ay petition sameeyaan ay kacaana yiraahdaan waxaan rabnaa in xuquuqda insaanka lagu daro in aan nebi maxamed la aflagaadeyn karanin iyo muqadasaadka diinteena haddii nabad iyo wanaag iyo kala dambeyn lagu noolaanay haddaa rabtaan fowdana dunidu fowdo maanta uma baahnay waxay u baahan tahay xasilooni iyo degnaan iyo wada noolaasho ama hinduu ahow ama muslim ahow ama yuhuud ahow la isdhexdeganaado lana isnabadgeliyo islaamkuna saasu mar walba waa ii muuqata wayna tahay waakiin waxaan rabaa cabdixaafidow inaan daawadayaasha xasuusiyo sideedaba in nabiyaasha diimaha wax laga sheegaa waa ka mamnuuc caalamka wadamada caalamka intooda badan waa mamnuuc waana dembi faldambiyeed waayo qofka hadduu diinta wax ka sheego ama dad diintood iyo midabkood iyo mataqaanaa dhaqankooda uu aflagaadeeyo waa dembiye laysku xukumi karo balse waxa weeye
wax u doodooda dad u doodaysan lahayd dadka islaamka dad kale mataqaana aandibnimo lahayn ay u badan yihiin taas ayaa keenaysa in qolaba meel lagu cuno qolaba meel mataqaana ay ugu aamusiyo laakiin runtii sharcigaasna waa jira betishan haddii la sameeyana runtii hadda xataa waa laga soo saaray inaan waxba laga sheegi karin dadka diimahooda sababtoo ah diinta waxa laga sheegaahay waxa weeye dhaawac qofka loo geysanaya qalbigiisa waay quluubtiisa wuxuu aaminsanaa dhaawac loo geysanaya waay waxaana jirta sideedaba oo bini-aadamnimada ka mid a dadku waxa ay aaminsanayn in loo dhaafo oo aan lagu xadgudbin inaan kaniisadooda la burburin inaan mataqaanaa diintooda aan wax laga sheegin in siiyo masteexa oo raaxa leh oo mataqaanaa nabadgelyo ah wax lagu geeyo hadda waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qaymaha ee qaayaha leh runtii sidii soomaalidu ay qurmaha usoo gashay meel kasta masaajidii ka abuureen north europe hal masaajid may lahaan jirin masaajidna lagamaba aqoonba dhowr iyo sagaashankii ka hor haddaad tagto ilaa north america haddana masaajida ku yaala dadka soo islaamaya oo caddaanka ah maalin walba raxanraxan usoo dhacayaan dagaalba uma baahna in laysqarxiyana uma baahna in dhibaato la geystana uma baahna waxay u baahan tahay keliya in raaxo iyo si nasteexale iyo mataqaanaa inaad adiga tuug noqono dadka tusa inaad qof wanaagsan tahay dhaqankaaga uu arko wuu kaa qaadanaya qof kastoo aqle qof dhaqan wanaagsan maanta haddaad soo barato oo la dhacdo dhaqankiisa iyo waxuu ka hadlayo iyo waa la saaxiibaysaa bini aadamka dhanna waa saas marka dhaqan wanaagsan ubaa nala ka rabaaye dadku iyaga dhanaa iska islaamaho waana islaamayaanba aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad daawadayaal waxaa xusid mudan in xisbiga b j b ra-iisul wasaaruhu hogaamiya xagjirka hinduuga ku talax tegay ay markaas ayaga laftigooda ay sheegeen inay gabadhiina shaqada ka fariisiyeen siyaasadoodana aysan ka mid ahayn diinta islaamka la bartilmaameedsado ama la maago waxaa kaloo xusid mudan b b c du qoraal ay ka samaysay arrintan ay ka qortay inay diiday inay b b c du ku celiso waxay gabadhaasu ay nabiga ka sheegtay waxayna tiri waa arrin meel ka dhaca gaf ah b b c da ayaa sidaa qoraysa online baad ka arki doontaan injineer haddaanu ka gudubno qodobkaasoon u gudubno iiraan oo dhaaranaysa oo leh go-aan waxay inay maaragtay haddii la faragelinta laga joojin waayo inay wacdaro dhigayso israa'iil oo il gaara ku haysa maxaan xoogoo ka ognahay iiraan maalmahan dambe waxaan arkaynay saraakiishii ugu sarreysa iyadoo la bartilmaameedsanayo cidda dishay aan la garanaynin mararka qaarkoodna la ogyahay dadka dilay sida ninkii maraykanka uu dilay oo kale sargaalka ah maxaanu kala soconaa xaaladan iiraan iyo israa'iil hadda udhexaysa maxaase soo kiciyay mar laba cabdixaafido horta waddanka iiraan sidii uu u qabsaday ninka ay yidhaahdaan imaam khumeini 1979 ilaa maantay waddan wuxuu ahaa siyaasaddiisu ay ku wajahan tahay kasoo horjeedka reer galbeedka iyo waxay mar walba farta ku fiiqaan inaanay xaq u lahayn yuhuuddu ama israa'iil waddanka la yidhaahdaa jiritaanka inaysan xaq u lahayn oo dhulkan aysan lahayn una ahaa dhul mataqaanaa ay dad leeyihiin balse niman aan dhulka lahayn ay nimankan siiyeen baladeega waxaad adugu lahayn oo cid kale leedahay marka cid saddexaad adugu intaad u yeertaa tila waa ku siiyey ee xaq uma yeelnaysa waxay lahaado qofkii ilaa cid kaleaba iska leh marka iiraaniintu mar walba doodoodu halkaas ayay taagneed jiritaanka yuhuudeedna way diidareen arrintaas culays badan bay keentay khaasatan reer galbeedku inay cuno qabatayn baahsa saaraan maraykankuba ha ugu weynaade colaad xunna ay israa'iiliintu u qaadaan oo yidhaahdaan mataqaa nimankan jiritaankeena khatar weyn ku yihiin saasay tahay cuno qabatayn la saaray iraaniintu way dadaaleen hubbay samaysteen way isku filaadeen dad isdaafici karay noqdeen keliya ma ahe xataa waxa weeye waddamadii dariska ahe khaasatan carabtii bay ku fideen sida maaragtay waxay ku yeesheen maanta saldhigay ku yeesheen syria iyo lubnaan iyo haddii ilahay dinkeeda yemen xataa sacuudiga kaba ay maqno oo community ballaaran oo shiicaha dega sacuudiga laftiisa marka iyo waddanka kuweit iyo mataqaanaa bahrain iyo wax xoog bay kuleeyihiin keliya maaha intaas xataa west africa sida mataqaanaa waddanka nigeria eraaninta xoog awood bay kuleeyihiin si kastaba ha ahaato hadda waxaa jira arrinta nuclearka maraykanku wuxuu ballanqaada hadday iiraan nuclear station uu weerarayo in mataqaana la rabo in nuclear iiraanna waxay sheegtay inaanay nuclear hub ah aysan badoonayn diinta islaamkuna u ogolayn inay wax dad ummad shacuubta o dhan gumaadi kara inay samaystaan inaan diinta u ogolayn balse maanta waxaa jira arrimo kale oo runtii iiraaninta fikirkooda bedeli kara waxaa ka mid ah arrinta ukraine haddaysan nuclearka iska dhiibi lahayn maanta rushita yimaada ma qabsadeen
taas cid walba ishay ku haysa cid walba oo awood lehna waxay isku dayeysaa inay hubkan Ukraine gacanta ku dhigto waana wax lagu badbaadi kara maanta cidda haystana loo tegi karin haddaba heshiis baa jiray raaninta lala galay heshiiskaas cabdixaafid ou maraykanka ka baxay in cunaqabateynti laga qaado xilliga obama lala galay in cunaqabateynti laga qaado in mataqaana iyagiina ay maarata joojiyaan nuclearka iyo waxa aysan hub samaysan karin warshadahoodana la baaro kamerooyin lagu xiro wax alla waxay sakareen ay la socdaan hadda haddaba waxay sameeyeen markii heshiiskii laga baxay underground bay geysteen mashiinadoodii lagu sifeynayay uraniumka ma garanaysaa lagu mataqaan lagu tayeynayo laga dhigay tayo laga samayn karo hubka nuclearka ah taas ayaa xawli u socota wararka xagta hadda la sheegay waxa la ilaa 60% ilaa wax ka badan bay sameeyeen haddayna 90% gaarsiiyeen dhowr gantaal oo nuclear ayay samayn karaan arrintaas cabsi laga qabaa yuhuuddu waa u dhaaratay iyaguna sidaas oo kale ayaa ninka mataqaana corneil ah oo jaran ah oo ciidamada ilaalada xukuma dhaar buu wuxuu ku maray hadday israa'iil ay isku daydo inay weerar ku qaado iraan in aan hayfa iyo tel aviv aan lagu noolaan doonin ayna ka dhigayaan goob gubata ayay ballan u qaadeen halkaas waxaa weeye fardo laysku haya maxaa laysugu faanshaa waxaa kasoo socda ayaa laga yaabaaba inay maalinuu ka qaraxdo oo dadka iyagaan hadda qoorta ku jabtay sidaan xaggaas iyo ukraine u eegeyna aynu hadana xaggaa kale eegnaba ayaa jenaral dad badan baa aaminsan iraan hadalladan ay odhanayso israa'iil baan baabiinayna inay tahay meelaha ay ku jabi karto siyaasad ahaan caalamkana loo tusi karo iraan inay doonayso dagaal iyo violence sidaa awgeedna yuhuuddu ama israa'iiliyiintu ay leeyihiin dhibaatadan lagu soo socoto caqaba maysa ku noqon karinin riyadooda nuclear inay samaystaan ay markaas koronto kaga dhashtaan ay hawlahooda ku fashadaan inay ka hor istaagto hadallada noocaasa ee markaas sidaa u dhacaya ee iyagana aan waxba waxba usoo kordhinaynin bal dhaawac fara badan gaarsiin kara waa runta waa dhaawac badan gaarsiin kartaa laakiin dhinaca kale aan fiirina bal iraan waa waddan aad iyo aad u weyn 80 million bay kor u dhaafeen 80 million weyaa la yidhaahdaa waa waddan mataqana ilaahay kheyraad ku badnaystay dhulka hoostiisa waxaa jira waa waddanka labaad ee caalamka ugu mataqaana saliidda badan waxa ugu dhulka hoostiisa ku jira reserveka loo yaqaano waddanka ugu badan iraan kaydka ha kaydka waa waddanka ugu kaydka badan iraan ma u baahna xataa koronto inay ka samaysto nuclear nuclearka ugu durkayaanoo cilmiga nuclearka bay ka rabaan iyo inay mataqaana ay hubki ku samaystaan iraan ma u baahna waxaasoo dhan baahida uma qabto haddii kaba soo qaad la taabto iraan la weeraro iraan waddan weynoo wuxuu ilaa wuxuu daris leeyahay waddamo fara badan oo magaranaysa ay pakistan iyo kamid tood mataqaana nuclear empower ah haddii maanta iraan la taataabto dagaalka ka qarxaahay gobolka oo dhan laguma noolaan doono gobolka oo dhan waa qarxi doona taas waxaa keenaysa inaan mataqaana sacuudiga saliid laga dhoofin inaan waxay ka imaanaysa mataqaana waddamada kale yar qaliijka laga kala qaxo iraan gantaaladeeda waxa weeye iska daayo yurub bay soo gaaraan waa la og yahay mataqaana sababta hadda xataa laba sababood ayaa hadda dib u dhigaysa heshiiskii la gaari lahaa ay mataqaana 5+1 ka ahayd shanta dalex xoog ah ay la geli lahayd sababahaas waxaa ka mid a in waxaa rabaa nuclearka keliya aan laga cuno aysan joojinay ay joojiyaan gantaalada mataqaana riddada dheer leh ee ay iraan mar walbaba ay cusboonaysiinayso inay laga joojiyaa la rabaa oo mataqaana ballistic missileska ay laga xadido taas iyagu aad u diidan oo leh ballistic missileska iyo nuclearku shaqo iskuma laha marka taas oo jirta haddana waddanka iraan runtii ma u malaynayo in lagu dhiiran karo in dagaal lagu qaado sababtoo ah waxa uu backlashka ka yimaada ama jawaabta waxaan xasuusataa rabaa inaan si fiican dadku u xasuusiyo markii ay mataqaana laga dilay jeneraal suleymaani la dilay jawaabinta ay bixiyeen waxaa la yidhi askartii maraykanka ee degana xerada ay weerareen maskaxiyan bay u qalqaleen baa la yidhi xoogga gantaalada ay kusoo rideen waxaa ku dhacay baa la yidhi wax aan la garanayn ayaa maskaxdoodii ku dhacday way wada qalqaleen dad waashay iyo mid wareeray iyo mid mataqaana xarka lagu hayay noqdeen marka iraan waddan lagu degdegi karo aniga inuu ilama aha aniga kulle aragtiyeeda balse wuxuu keeni kartaa gobolka dhan bay dhibaato weyn aafo weyn xataa waddanka adduunka dhan u keeni kartaa oo ka weyn tara hadda ukraine laga qaylo dhaaminayo wagaag daawadeen waxaa weli daawanaysaa falqaynta brit somali tv iyo weliba caalamka waxa ka socda
aan hadii aynu aan aadan xasuusino qodobada noo soo socdaa ee xakamada dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeya oo gujiyay fara badan yeeshay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dalka aan Faransiiska iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo Putin telefoon kula hadlay safiirkii Ruushka u fadhiyay UN ta oo kadib aan markuu ka carooday hadal laga yiri aan UN ta markaas ka tagay oo xaruntiisa kaga baxay waxa intaas aan ka hormarino China oo doonaysa inay barajeeyso Mareykanka dayax kana u socoto inay baldegto engineer soo dhawow in dayartii tagtay caalamkii waa isbedelaya Mareykanka dayaxan tagay oo halkaas aan bari ku soo joogay ayuu dunida bari oo decades fara badan ku haystay waa la iska dabeeyay aad iyo aad Cabdixaafid oo waa la iska dabeeyay waana la soo gaaraya haddaan dadaalana waa ka dabeetayn karnaa waxaan aad iyo aad haddaan dadaalo ka dabeetayn karnaa annaga nagu xiran tahay iyo ragannimadeena iyo maartay haddaan maarta baryada joojino waxaa rabaa inaan ka dabeetayn karayno intaas aan kabta uga gudbo runtii China uga socotay waayahanba space station bay dhisanaysay dayaxa ayay maaratay dayaxa maya hawada sare ayay maaratay satellites-kadi waxa la geysanaysay haddana dayaxa ayay u socotaa gantaal bay hadda rideen dad saaran yahay Chinese-ku horumar weyn bay waxay ka gaareen arrimaha space-ka runtiina arrimahan de waa horta dhaqaalo Mareykanku waagu aad ugu dhawaalana laakiin wixii dhaqaalihii ayaa mataqaana dhaqaalo fara badan baa ku baxa gantaalka la diray kaliya Chinese-ku waxa weeye si yar oo ka raqaysan oo ka dhib yar ayuu wixii u maamulaya shacab dad wax haysta mataqaana aan dhaqaalo fara badan iyo projectidiisu xataa waa projectiyo baad ka sahlan waxna wuxuu ka bartay wixii ay nimankaas soo sameeyeen shortcut buu helay oo martay runta ma adigu haddana wixii kow ka bilaabaynin oo wixii jira aad ka faa'iidaysato way ku sahlanaysaa inaad hore uga socoto sida maarta dowladda soo koray dhan ay ugu sahlan tahay maadaama tiknoolajiyadii ay taalo meel walba inay tiknoolajiyadaas ka faa'iidaystaan ay wax ku kordhiyaan ay culuun cusub kala soo baxaan marka Chinese runtii saad sheegtaba waa tageen maanta kaliya maaha inay spaceship ku dagaalamayaan baddoodii iyo dhulkii iyo caalamkii maraakiibta waaweyna ay samaysteen oo diyaaradaha qaadi jiray meel kasta ayay taagan yihiin kulle waxaa la rajeeyay waxaa la isleeyahay oo la saadaalinaya 20 sare soo socota ilaa 30 sare soo socda China inay noqoto the first super power haddana inta ka horreysa la isku baabino dagaal iyo burbur uu soo dhicin oo la dhihin hal la joojiyo taasoo aafo weyn caalamka u keeni karta engineer aad baa maanta intaan gudugalno qodobka ugu weyn ee barnaamijkeena amaanta engineer dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu marayaa wajiyo fara badan ayuu yeeshay guulaha kala sheeganaya ingiriisku oo geenaya hub cusub anagii arkaynay oo ay aad iyo aad Ukrainiintu ay u doonayeen bal ku soco xaaladda dagaalka meesha u dambeysay ay marayso 40 saacad soo dhaafay naga dabageyay Cabdixaafid waa runtii arrinta Ruushka 104 maalmood la joogaa runtii dagaalkuna waa sii adkaaday baha la isku haysta waa bariga Ukraine waa gobolka Donbas cidiyaha la isula tegay inkastoo Ukrainiinta ay sheegteen maalmihii lasoo dhaafay inay Severodonetsk oo ah ubucda dagaalka uu ka socdo oo aan dhihi karaba Severodonetsk waxay noqonaysaa Mariupolkii labaad bay noqonaysaa arrintaas runtii aad ba Ruushka wuxuu sameeyey waaba hareereeyey oo meelihii u dhadhawaa dhan buu soo qabsaday waxaana muuqata ciidamada Ukrainiinta ee Severodonetsk ku jira inaanay ka bixi doonin ama meel u baxaan aanay haysan doonin taasoo waa runtii waxaa la soo sheegayaa oo kale general kale oo Ruushka laga dilay nin loo yaqaano major general Roman Katusov nin asagana dagaalkii lagu dilay la sheegay waa la xaqiijiyay taas oo xagga Ruushka ayaa laga xaqiijiyay inuu mataqaana jarankaasu operation-ka ku dhintay oo dagaalku ku jiro waxayna muujinaysaa in iskabada askartii generaladii ay dagaalka safka hore kaga jiraan taasoo mid waxa kale oo dagaalka ku soo saaiday in Ruushka uu doonayo magaalada Odessa inuu gacanta ku dhigo waxa la sheegayaa raxan ama fleet-an oo complete ah oo dhammaystiran oo ciidanka badda ah ee Ruushka inay halka ku soo wajahayeen baa la sheegayaa saadaasa arrintaasu arrin qatarteeda la waayay waxaana rabaa inay magaalada Odessa dekedda ah ay qabsadaan runtii waxyaabaha kale ee talbaatay oo meesha kusoo saayday waxaa ka mid ah Mr. Lavrov oo ka baaqday booqashada Serbia kadib markii wadamada Serbia la dariska ay hawadooda u diideen arrintaas arrin waxa weeye diblomaasiyado dhabar jab weyn ku ah caalamka
laga hor istaago nimanka siyaasinta inay maartay isu socdaan arin aad iyo aad dheer u ahna waa tahay wadamadan hadda ma loo diray wadamada wax weyn waa Montenegro iyo mataqaana Macedonia North Macedonia hawada Bulgaria runtii arrimahaasi arrimo aad iyo aad qatarteedu u la weeye arrin fiican ma aha qodobka kale ugu dambeeya oo raba inaan taabto waxa weeye runtii prime minister Chermolka iyo madaxweynaha Faransiiska oo wada jira ayaa Putin la hadlay mar kale. Way. Telefoon baa lagu wada hadlay kulli iyo waxba laga yaabo xataa fogaan arag inuu maat meesha ku jiray. Waxay soo jeediyeen dhowr qodob baa loo soo jeediyey Putin. Waxay u soo jeediyeen kow in baahi weyn loo qabo dagaalka la joojiyo, xabad joojin in lagu dhawaaqo. Waxay u soo jeediyeen labo in mataqaana wada hadal la furo waxay kale u soo jeediyeen saddex in 2500 oo maxabiis reer Ukraine oo Mariupol laga qabtay uu soo daayo afar qodobka afaraad in qamadiga ku xayiran dhulkaas awooddeeda Ruushka ay gacanta ugu jirtaa uu fasaxo qodobba aad iyo aad u adag weyn cabdixaafido 8 daqiiqo ayaa la wada hadlayay waa anigu saacad iyo bar wax ka badan ayaa la wada hadlayay oo qadka la isugu jiray arrintaas runtii Putin wax uu garowsay waa la yiri oo inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka in la bilaabo laakiin wadaxaajoodka weligeed waxaa hortaagnaa in labada madaxweyne Ukraine waxay danaynaysay in uu Zelensky uu rabo inuu Putin la kulmo taasna Putin mar walba waa ka cagajiiday wuxuu lahaa wax la soo bisleeyey ayaan isugu imaan karnaa aniga asaga waxay haddaan la soo bislayn siyaasad la bislayn iyaguna waxay ka hadlayaan in Ruushku ka baxo dhulkii in mataqaanaa meeshii uu 24-kii kasoo duulo uu dib ugu noqdo taasuna wax dhacaya ma aha laakiin in waan la galo Ruushku ma raba badiidi arrintaas waxay kasoo kordhaa cabdixaafid isha ayaa ku hayn doonaa agarta injineer ee ambaasadorka UN oo fadhiya Ruushka ayaa waxa dhacday inuu fadhigii ka kacay eedeymo waaweyn markii loo soo jeedshay arrintan hadda raashinka iyo waxyaalaha midka ah ma wuxuu xamili waayey runta iyadaha loo soo jeedinayo soo wuxuu arkayaa arrin cantala baqashoon gar loogu lahayn maxaa fadhiga kici labadaba labadaba waa tahay waxa uu ku eedeeyey ninka la yiraahdo Mitchell ee European Union-ka madaxda ka ah wuxuu ku eedeeyey in uu u isticmaalay Ruushku qamadigii ama noqoshii caalamka oo dhan inuu ka dhigtay stealth missiles misaylada waxa lagu duqeeyey aan la arki karin ayuu ka dhigtay miyir waxay ka dhigteen aalad ay kula dagaalamaan dagaalka qaybka ah ay ka dhigteen waxay ka doorbideen halkii ay magaranaysaa ka dhex lahaayeen ummadaha gaajaysan ee qamadigii Ukraine ay mataqaanaan waxa ku sii daran hataa aflagaadada uu ku daray oo ah in qamadigii qaar uu Ruushku xaday qaar isagu uu mataqaanaa qaatay qaar isagu uu rabay inuu dhoofsado waxyaabahaas oo dhan buu ku soo daray isagoo runtii arrintaas isleeyahay sax ma aha sababtoo ah meesha ay qamadigan iyo waxaan ka soo baxaan waxaa ka mid a dhulka dobas ee laysku haysto dadka degano waa Ruush waana dadka uu leeyahay Putin waa difaacaya marka runtii eedda meesha ka jirtoo dhan in dusha Ruushka looga tuuraahay waxaa laga yaabaa inay sax wada ahayn laakiin inteeda badan uu leeyahay Ruush Engineer 30 seconds ninkii Boris Johnson ahaa xalayto cirbad caaradeed buu ku badbaaday waxba loolama xarin atoraaf nin dhimanaya ninkaa rumaaka dhowaan dagaalka uu ku jiro guul daraysanaya xisbigiisii ayaa 148 xubnood ku dhowaad ay ka codeeyeen oo ay diideen kalsoonidiina kala noqdeen laakiin muushinkii waa ka badbaaday ciyaar semifinal ah oo baarlamaanka iyo number 6 ka dhacaysay ayuu rigorooyin ku badiyey soo dhowo cabdixaafid Boris Johnson xalay waa fakaday laakiin waxa weeye waa guul maarata wax badan lagu sii daashadaashoon doonin wax badan lagu sii farxi doonin sababta saas u leh waxay tahay Boris Johnson wuxuu muuqday in maalmihiisu tirsan yihiin inaan xagaaga soo saraxtaa dhaafin baa la saadaaliyey sababtuna waxay tahay waxaa dhacday hadda kalka hor isaga hortiis taarisa biiciyey exactly saloo kale ku dhacday waxa weeye kalsoonida lagu qaaday xisbiga u qaadeen kuwii ku guuleysatay 6 bilood kadibna meesha laga tuuray sharci baa jira ah in maaragtay sanad aan la taaban haddii uu mar qofku kalsoonida ku haysto waxay ku dhaarteen oo mataqaana wacad ku mareen qolada kasoo horjeeda ee conservative xisbiga conservative ah in ay sharciga hadday noqoto xataa inay sharciga wax ka bedelaan oo ay bedeli doonaan inaana sanad iyo waxaas aysan jirin balse
maalmihiisu ay tirsan yihiin waa boolis asaguna saakay shalay ay raahday bay saakadan weeyra laaw saakadan maruu la hadlo wasiirrada goliska wasiirrada wuxuu yiri mar dambe yar cidda ka maqal wixii dhacay ee aha maartay party gate-ki ee fadhiixadihii in yar la soo hadal qaadin shaqada horaha loo galo baasha dadka ay loo siino dadka xogaa aan u tuurtuuriyeyno oo dadka masaakiinta xogaa waxba loo ogolaan doona 650 baw war ah waa socdaa in ma taqaana ilaa 8 milyan oo reero oo guryo la siin doono waxyaabahaas aan dadka maarta ku hafino aan ku aaminsino sheekadan halay laakiin xisbiga niman ilaa weeye maaha 448 wax yar maaha haddii waxay qalqaalin karaan xataa saad isleeyahay in kalsoonida looga qaado baarlamaanka oo dhan markaas qatar buu gelayaa sababtoo ah xisbiyadii kale dhan baa ku biiraya waxaa laga yaabaa in mar dhow laga tuuro meesha Boris Johnson waa ilig liqliqanaya oo siibis u baaha وهاك داود يلا هذه هذه مهسي إنجنيرك وإنت عصي يانو جعلنا لنا كسوق بجبين عاو برنامج كأني بريت سومالي تي في فرنكين تاع عالم كي يولي ودقال كروش كي يكرر الحياة عالم كورن بان سومر سينا يتدار كيسين بواني ذيك ما دعنا وقتينا إنجنير الله كرام يأد بك ما دعنا يسال مد سومال وقت هذا وش شيء ما نسك هذا وش شيء إذا كان داود يلا ذيك ما دعنا يتدار كنا كديبو كل مدورنا سومالي جديد